Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So the weather, well, I'll hear you calling you. Well, I'll share with you. You can all clear the Qurhinta. I'd buy this Salamaya, like the Hila Dafinina, you said like that. Wafiri, Skasar. Well, I will share with you. When I come to Nisa, hello, been in like that. Subscribe, come up. Of you and Isarin, Isar, well, I hear. alaabtaan ay idin wada maanta farfariista farfariista koob shaaha soo qaato wax walba oo aan aniga ka faa'iido waa idin keenaa ajar iyo xasanad Allah ay u siiyo wax walba oo aan ka faa'iido waa idin la soo wadaaga Allah ajar iyo xasanad ay u siiyo walaalahay qaali shampoo toba shampoo ama conditioner qof walba soo u yaqaano iyo tinta marka aad ka dhaqdo conditionka ay qoyan tahay creamkaas marnayso moisturizer leave in moisturizer way idin sharaxay doonaa walaalahay qaali farfariista ramaysta barnaamijka hadda degdeginina Soomaali degdegto hadda degdeginina soo dhawaada alxamdulillaah waxa idin rajaynaa kulli asxaabteed meel walba iga fiirsataan inaad caafimaad qabtaan waxaan waxaan rabaa inaan ka dhaho social media Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yeah. Waxa u jeeda gabar raashi isku shubaysa. TikTok ma ahayd meesha. Gabar pasta iyo bariis iyo macaroni isku shubaysa korka ku shubanaysa iyo bur iyo u jeeda. Marka waxa idin weydiinayaa cunugna wuxuu ka soo baxay qolka fadhiga. Cunuga ilma yaro baa qasta xijir afar jir wuxuu ahaa. Kaasay tiri ku noqo iyadana jikadii bay qolkii ku eriday. Jikadii bay dhex fadhida baasto macaroni iyo bur ee korka iskaga shubaysa marka maxay waxay views bay ku raadinaysaa ii soo sheega bal ma views ay ku raadinaysaa mise waa qof ay waxa waay wax ka qaldan yihiin ilaahu soomaali u gargaar ilaahu soomaali u gargaar siyaabo badan oo lacag loo samayn karaa jirto siyaabo badan oo fara badan oo lacag loo samayn karo jirto walaalahay qaali adu xitaa isku shaqayn karto oo online business waxyaalo badan oo lacag loo samayn karo jirto waad shaqayn kartaayo caadiba u shaqaysan kartaa waxaan laga helayo kumiyaashan laga helayo saddex habeen adoo shaqeeya kugu soo geli karaa waxa loo dagaalamayo laisku caayaayo laisku qaawinaayo ilaahay soomaali ha soo hanuuni ilaahay soomaali gabar kale waxaa jeeda wejiga la fufujiyey way soo badanaysaa gabdhihii isdagaalayay way soo badanayaan ma soo qaato waxaanu ma soo qaato lacagna kuma raadinayo waa ayaan darro waay waa u ducaynayaa ducada aan ku kaalmeynayaa soomaali waxa ay awjeeda gabar gujaamahan way soo bateen gabdhihii isdagaalay way soo bateen gabdhihii wajiga isu fuqsanayay way soo bateen gabdhihii videoga laga duubay marka soomaali ilaahay u gargaar soomaali ilaahay waxaas anigu wax tayadan ka hadlayaa walaalahay qaar waxa in oo la bulshada lala wadaago oo dhibaatada jirta la muujiyo oo wax laga qabto oo laga dhiidhiyo waa fiican tahay laakiin anigu waxaan ka soo horjeedaa faafinteeda muhiim ma aha in la soo qaato oo gabadhii halka qof uu arki lahaa 2000-3000 qof ay arkaan 100,000 qof ay arkaan waa dhibaato waay marka waxay nimar waxaa ujeeda ku murmaaya qaniis ninkan waa qaniis ma aha naag ma aha nin ma aha naag waa qaniis lagu murmaaya ujeeda marka ilaahay soomaali soo hanuuni wallahi ilaahay soomaali siyaabo badan oo lacag lagu samayn karaa jirto lacag sharaf leh siyaabo badan oo lagu samayn karaa jirto oo xitaa aad ahayn shaqo qofa u shaqeyna samayn adigu waa isku shaqeyn karto wallahi cadeen marka ilaahay soomaali soo hanuuniyo ilaahay soo wax yar hadii ay maanta ay dhacaan wixii waxa waay adduunkii dhan baa la gaarsiinayaa in la caawinayaa la iska dhigayaa laga damqanayaa la iska dhigayaa waxaa lagu raadinayaa shalay
marka waliba waxa aanu ina soo qaato habeenka xal aha oo tagay ina waxa soo qaato ilaahay ducada ku kaalmeynaya in ilaahay ummada faraj u furo gabdhaha faraj u furo ee ku shaqeystaan ee xooggooda ku shaqeystaan inta shilin xun waxaan aan $10 dhameyn iyo waxaan waxba ahayn lagu soo xaragelinaa ilaahay baahidooda ha dabool gabdhaha yaryarka ah inay shaqeystaan booyso noqdaan guryaha xaqana aa wallaahi cadiib la u dhaanto taasoo u dhaanto wallaahi aba u xumaada waxa soomaali waxay u egtahay in soomaali waxay u egtahay in in waxay u egtahay meel xun bay u socotaa meel xun mar walaa sheegayaan meel xun bay u socotaa waxay una ogtahay allahumma najina waa u ducaynayaa ilaahay soo hanuuniyo anu laakiin waxa noocyadaas ma soo qaadanayo shilina kuma raadinayo may waxaan u arkay inay muhiim yihiin oo ay u bihin iftiimin u baahan ma soo qaadanayaa bulshada u iftiiminaya laakiin weji dadacsan soo saaro never waxaa idin wadaa walaalahay shampoo conditioner shampoo waa isticmaashaan kulligii aniga waxa aan leeyahay ma aha laakiin waan ka helay aad baan uga helay waxaa idin tusinaa hadda waxaa isticmaalayaa muddo bil aan isticmaalayaa yacni waxaa shampoo waad isticmaashaan condition waa isticmaashaan creamka leave inka markaa dhaqdid tinto qoyan aad marinayso suukaa dabreysa ku qoyna yacni waa isticmaashaan magacyada waxaa idin kugu soo qoraya prescriptionka idin kugu soo qoraya magacyada iyo maxaa la dhahaa kulligood saddexdooda waxaa idin kugu soo qoraya yacni shampoo waa isticmaal meeqa jeer meeqa shamboo kala bedelatay tanaa fiican tan ma fiicno tanaa fiican tan tijaabi allahra waxaan ku hayaa tijaabi unba saasaan ahaa saasoo kale ahaa wallaahi hadba shampoo teetaloo fiican shampoodan waxaa idinku dadka heli kara haddaad heli karin afriko inaad ka helayso ma umaleynaayo aad baa u xumahay dadka heli kara laakiin finland norway australia america canada waxaa waaye luqadda unbay ku kala duwan yihiin amazon ay taalla walaala yaqaan magacaa idiin soo qoraayaa marka ugu horeyso aad dhaqdo aad tintaada garan weynaysaa tinta adimaa leh mise waxaa waaye tin kale waay wallaahi cadiim anigu viisma kale ureer anigu waa shaqaystaa war ajar baa idinka raadsanayaa war ilaahay xoogaa ku shaqaysanayaa iidaaye war anigu ma kala jecli wallaahi cadiim ma kala jecli hadaa lacagta youtube kuma xisaabtamo wallahi waxay iga tahay dadka walaalaha caawi timahaaga tima jareer meelaha banaanada lala joogo waa ujeeda timahaaga khafiif hadday yihiin kalar intaa marisay hadday dhumucda ka dhimatay khafiif yihiin oo wax isku dabaridan oo dugula aysan ahayn oo aysan madoobeyn oo yacni waxaa waaye aad baa uga helay aad iyo aad iyo aad baa uga helay qof alla finland canada norway sweden reer sweden waa magaca ku qoreysaan waa idin soo baxaysa amazon meel walba adduunka joogtaan dalbada dadka aan heli karin aad iyo aad baa u xumaayo walaala yaqaan prescriptionka idin kugu soo qoraya waa shampoo waa conditioner waa doba shampoo iyo creamka waxay ku hayna haddana waxaa kaaga daran dhibic yar ama tinta dhan dhaqayso intaan waxay ku haynayaan labo bilood waa ku haynayaan hadday saddex ku hayna ka faa'iidaysta dalbada amazon ay taallaa magacaa idin soo qoraayaa dalbada shampoo waa set isla socda dalbada walaala yaqaan may fahamteen taaso aynan walagay markii anasakaga waa ku wareere shampoodan isticmaal tan qaaligaa soo ga tan qaaligaa soo ga tan qaaliga waa yaabaysaa marka ugu horeysa aad ma soo sheegi karo wallahi cadiin ma soo sheegi karo harajeyna inaad dalba doontaan gabdhaha asxaabteeda aad dalba doontaan finland iga fiirsada sweden iga fiirsada canada iga fiirsada reer maraykan dalbada amazon waa haysataan dhammaantiin walaalahay qaali australia jabanna waa laga fiirsa reer jabaan jabaanka af jabaaneska ku qora magaca geliya waa idiin soo boodaysaa caadi maaha tijaabiya waxaa dhaqniinka ugu horeeya markaa ku dhaqdaan bliis iisoo sheega comment iisoo reebo
فيمو علاقة عن نتوش السي وكل يبان لي صدا لان دراني ما إيتا تين تين حولي غتشاري هو ولاشي مو شقي ستر ولا الله تعالى ما شاء الله تبارك الله حق الله نو بركيه تاسوا تاس تاسوا تاس نصور عنك سو قاضايا وإذين سو إذين سو ما قهد إنا أركيسان إنا أركيسان ما قام وحلها كارسيل كارسيل شامبو كارسيل كونديشنر كارسيل كونديشنر ان كارسيل ليف ان وست و صدح بلوده كوهينيسا يسو دعية مركا اجعفت اجريتي اتصاص انا اقصو دقيس اي نقطو يسو دعية ولا لها يقال واكاس تاس واتاس كنال كينا عافيماتك ولا لها يقالي أنا وحوي إذا كان هكر الماي وحوي إذا كان وحوي البان استعماله أنا من فأي إذا كدريمه وحس عباي عقار رواي صوب جدا بيان كدرس وشراء دبع في تم دبع دبع دبعية عن كدرس لبر دبعات عن كدرس بيهاس بسم الله فإذا تقول لي هين وحاستعمالها صبحي لابد بعض هبين كنا لابد بعض كوركاغ ونقلنا يا حلي ونقل أشي ونقلنا يا كوركاغ سكين كاغن ومقار كاغن والله يا بايا داربت إيرا إذن شرحوا إذن سوق ليو كلينزر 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 مقار كاغن والله يا بايا شان يتوين جر عنقل إيسا يسو الشيغة داربتا إنا إذن يفسر إذن سوق ليو وولا شيء فيهم واي نبت إبر واقع إذن كتكي ولا لها قالي دالبضا دالبضا ميو ولا شيء فردوس آو ولا شيء فردوس وراغي نيسي فردوس واتس أفقان كو قصو درايا مصور انتا كسو قادو ويابي دونتا ولا لها يسو ماليهت دالبضا دالبضا إيلا سو دعي مركا كل إبانتا ويلاش حتى ويلاش حتى ويانفع عيسى هذه آدو أنفع عيسى ويلاش تنتا كتاعدان عيسى تنتا هدي كتاعدان عيسى استعمالا ولا لها قال ويل إيه قبرب دالبضا كاستي في مفايد وإذا كنت جاي سومالي ده الله سوهنوني وكحم هذا كبر سومالي هذا أربعة كحم هذا سوشيال ميديا سوسك بدلي ووح أسرق تواي برنامج كان سنين لها هل دور قبل شدة وح دتك وناقة سو قلية حيالها وناقة سو قلية أو سقاط سنين ولا بسقاط ولا له قال سب ترند وبدل مو أدليست دتك يسكت ديان إني وح وناقصن اسمع يا مولاي قال اد بايدي سلام يا ولا شي في موي السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركات هاي لا دافن لايكت بقولك كنتن دك يداودنا سبسكرايب وما صارنا كنت بقولك كنتن وانت افرسدان ويغا فايدان سبسكرايب الله مقدا الله اكبر الله اكبر انا وحي ليه قف والب ابن آذنا قف والب سلام ابن آذنا وحو الله أقرأ مسيح إنه هالكامري باي باي.